hago, vive día del cava, puta bálsamo, ya de no jade, ya de no jade. Ya y mohalo, a vida ado, samaka del bada, a da tercio, el del gugure, no ajib tu ala. Ya y mohalo, a vida ado, samaka del bada, a da tercio, el del gugure, no ajib tu ala. Yari allo naga tuo legal kiyo arlada no tojiyo dal kanon nimae bakriya tayari allo naga tuo legal kiyo arlada no tojiyo dal kanon nimae dai mo hallo Vita ado, samaka del bada, ada tercio, ekte gure, no ajib tu ada. Ebou teg mada khairat kadi, wadilla iyo, kulan islam dayrki yahaw. waatahay daawadeel wali wax noo sii socda barnaamijkii gooskooska ahaa ee aanu ka soo diyaarinay badoonnidii ku degtay badweynta mediterranean-ka ee ay ku dhinteen dad gaaray ilaa 407 ruux sida la sheegayo oo dhammaantood ay halkaa ku geeriyoodeen oo u badnaa dhallinyaro inankan dhallinyarada ahi wuxuu ka mid ahaa 407-ka ku dhintay 117 buu ku ahaa yacni dhallinyaradii ugu dambeysay ee doonidaa saarnayd ee kasoo badbaaday ayuu ku jiray magacaago saddexan ii sheeg magacaygu saddexan axmed farxaan xasan baa la yidhahaa aniga axmed waxaad ka mid ahayd dadkii saarnaa doonidii degtay ee ay ku dhinteen 407-ku bal waxaad iga warantaa dhinaceed ka saarnay doonidaas doonida waxaan ka saarnaa anigu marka dabaqada dhexe ayaan ka saarnaa midna way naga sarreysay qaarna way naga hooseeyeen oo khaanadaha ku jireen marka anigu waxaan ahaa dadkii markay islinka ay rugtay biyaha dhex galay ee dhex dabaalanayay kadibna waxay nagu kaliftideen qof intii dabaal garanaysay aanu dabaasha ku garanayna unbaad iska dabaalatay intii kalena way socdeen oo biyaha sagxadda hoose aaday doonidana bir bay ahaydo markay islinka ay rugtay waxaa dhacday may hadday loox tahay way sii sarreyn lahaydee islamarkiiba waxay bilowday inay hoos noola dhaadhacdo oo way isnagu degtay marka wixii khaanadaha ku jireena may soo bixi kareen oo waayo dee albaabaduna way ku xidhnaayeen inta iyadii dabaqada dhexe saarnaana biyihii baanu dhex galnay markaa waa dabaalanay intiyadii dabaasha karanaysay saas daraaddeed dee waxaa nala kulmay arrin argagax iyo dee naxdin iyo axmed adigoo aad iyo aad u mahadsan waxaad bal iga warantaa qaybta dhexe ayaad ku jirtay doonidii markaa way bilowday goormaad dareentay in ay doonidu ay leecayso oo ay gadoomayso waxaan dareemay annagoo oo fadhfadhina ayaa waxaa roobna markaa saacaddaas doontu ay degaysay wuu nagu tixtixayay markaa badduna waa yaro kacsanayd markaa shiraaq iyadan bacda ah ayaanu mid isku duuduubnay marka anigu naf ahaanteyda waxaan kuwa war helayba anigoo biyaha ku dhex jira oo muquursanba oo biyihii iyo dadkuna iska haysaystaan oo igu dhegdhegsan yihiin qaar deetana waxay noqotay dee dabaal inaan dee magaranaysaa sead naftaada keliya aada u seefgarayso waayo uma qaban kartid dee walaalahaaga waxaad ku weeraheshay biyihii oo korkaaga maraya biyihii oo korkaaga maraya iyo doontii aan saarna oo iga sarraysaba xagga sare iga martay oo dhakada nagaga soo foorarta iyo annagoo gunta ku jirna oo dadkiina dee sii degayaan marka waa ma lagu qabsaday haa waa la isqabsanayaa oo dee waa laygu degdegay deetana waad iska furfuraysaa dadku qofku marka aad degteed biyaha ku dhex jirtaan markuu ku qabsado aad isla degtaa uu ku sii daynayaa qaar way kugu dhegayaan saas daraad marka ma maydkii oo rafanaya oo maywa saacaddaas dhimasho saa u badan may jirin dadku waa wada nool yihiin oo way wada dhaqdhaqaaqayaan oo way wada markaan dibadda u soo baxnay xagga aanu dabaalanayna dee rag badan oo koodhadhkii badda sita qaar dabaalanaya qaylo qaar way shahaadinayeen qaar waxay lahaayeen nabadbaadiya
أرجح إيو مركا أحمد هدي عندي بقولنا قلنا إن مركا أديكو واد بالاتي والجود دقي واتكسي فوتشي إن أديكو مركا برنامج أصوب بحي مركا مركن مدون تيبيها قنت هاد مركا شوكت مسي حق سرعة يد نفس هو واد هالشيء مركي أن قنت عبارة كتير مركا أصوب بحي حتى ولا سكنة ولا سقب سنة تنادي نقف نقف نفس هذا كل يس أفكاره وعندنا وحماقة فكرت السعادة إذا مركا واحد دتك واسكوف ريسا مركا أنا واحد نقطة باشة لينا عا دتك لينا عباد نقطة باشة أنا قا أنت إذا باشة قرنا يسوون كده بحنا دتك كلنا يجو تونتيو إن يرك سوتشي دو أي قارسي هايستين قار أنت أنت باشة أنت إذا دونت هايستي دبرت أنت كلا بدن كودينو كده حشرونه ده ويسيد جيين قارنا وقيلنا ينو دول سبيني فيها قارنا ودبالنا مع كود دبالنا وقيلنا لفتي كودنا بتبادي ده سهي مركا قار ما مركا واتصاب حداي بنان كاتو صاب حداي ودبالتي مركا مياد وحن بعد الله يد بنان كونو صاب حود شهر لجاح جمع تجين مسوت نصيب بعد كل هالشي دوني ده كله دوني ده كله أنا قلت لك مركا سعد قياس تد النصيب هان مركا دباش عبارة عن دبالنا يمل دتك أنت يدي دباش كرنا يسأنو كبح حنا هالكيد دون تكون عضي عن دبالنا مال يرى كان سلوه دتك كوك كله يريهين أي واحد عضي واحد عارقني دون تلير كيدي هبين به دايان كارقنا مال إن دور نوشرتا ده أنا مركا سنوصل دبالنا حق دون تكله أي نوصل دبالنا مركا نوصل دبالنا أنا واحد كوك لقني تنبية ده أو إن يرى يرى دارا مركا دون تحسن بيني سيب ضع كعسنة ده هرب دين عبيسا cimbigu soo dhawaanay markay liicliicdo tii liicliici ayaan cimbiga ku dhignay daloladan ay biyaha sare deetana waxay soo qabtay nin araba oo masaaridii ah ayay soo qabtay markii soo qabtayna way soo saaray inuu Soomaaliya hadaan dib ugu yara noqono in asxaabtaada marka dhawqooda ma maqlaysay iyagoo qeylinaya mise waxa weeyaan qof waliba qeyladun baa la wada maqlaayay lama kala garan in qofku qofku yahay tii qofku qofku yahay mad kala garan qaar aan qeyladooda garanay iyo hadalkoodana way jiraan oo asxaabahayn markaas ala asxaabtii aad iyo aad bay farabadeen asxaabtan isku magaalada ay ahaayeen iyo isku reer burca ahaayeen qaar reer Hargeysa qaar asxaab aad u tira badan marka gaar ahaan taa anagu intaan xitaa Qaahira aan wada degeen guriga ku degeen 9 baan ahay 9kii aniga ma ahaan STD kala boo dhinteen marka kuweebaad maqlaysay hablahe ama ina madeebaad maqlaysay qeyladooda anigu dumar wax la dhaho horta dumar wax sheegtay iyo ciyaalkii wax soo noqday ma arkeen markan dabaalnay xitaa ee laakiin waxaan arkay rag dhalinyarada ah ee rag dhalinyara ah oo tira yar aad ee ayaan arkay oo de koodarkii bada qaarsiteero biya dul heehabaya qaar yar dabaalsha yar garanaya markii dambena waxa dhacday de iyadoo sidaad horuba u maqasheen aanu aadan maleen inaad warahaysan bayadoo dadka in badan la badbaadin karo tira badan ayaa iyagu xadka haysto oo la badbaadin karo ayay labadii xadig loo jiray iyadoo dhalinyaro badan dabaalanayso annaguna de waxba ma aan qaban kareen oo markii horena de duuntana waxaanu saarnayn waqtigaanu saarnayn dadku iska gaajoonayeen duunta marka la korona dadku way ku wareeraan oo way wada mantigayeen oo way xanuunsanayeen xaaladooda caafimaad baan wanaagsanayn ba marka qof xanuunsanaya biyahana heleen de ma halkadeed iyo dhibaatadeed ay leedahay ugu dambeyntii aad halkan ka salaamaysaa annagoo runtii wareysiyadana ay noo sii socon doonaan dhalinyarada asxaabtaadana aan wareysan doono insha allah waxaan ka salaamayaa halkan dhammaan ehelada inta magacaaga iyo muuqaaga garanaysa iyo ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyaday waxaan si gaar ah u salaamayaa aabahay asxaabteeda qaaliga iyo walaalahay iyo dhammaan ummadda kale ee islaamka meel kasta ay joogaan aad baad u mahadsan tahay waataay magacaagu saddexani sheeg Nuur Cabdirashiid Maxamed Nuur waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii ka badbaaday doontii ay saarnaayeen dhowrka 400 ilaa 470 ruux Ahmed baa mar dhawayta aan wareysanay Ahmed wuxuu noo sheegay inuu khanka dhexe u joogay markii ay doonidu ay dhacayse adiguna xagee joogtay waxaan joogay khanka dhexe aniga Ahmed waan isla fadhinay dhalinyartii waxaan ahayn asxaab horaan ahayn waan isla soconay maxaan ku dhahay marka halkaas aan wada fadhinay khanka dhexe aan fadhinay markii doontii dhacaysay anoo laba habeen baan ku sii jiray biyaha
oo doonta kale ee noo imaanaysa aan sugeynay marka dhalinyar khan hoose ku jirtayna way jiraan anaana khanka dhaxan saareen doonta saddex khanbeed iyo xagga koro oo sariir ah marka khanka hoose dadkii ku jiray maxaan ku dhahay gudada hoose weeyaan meel maxaan ku dhahay la fariisan karo caadi ah ma ahayn doonta doonka luumaysatay ahayd oo meel kaluun lagu talagalay created qofkii maxaan ku dhahay halka gala in aan saaxato ma ahan ma fariisan kartid xataa oo meel waxaan fadhi aan ku xamilayni weeyaan marka laakiin anaga waqti khanka dhaxan saareen marka doontana xilligay maxaan ku dhahay shilka dhacay habeenimo ahayd laadu 11kii habeenimo marka annu alxamdulillah ilaahay horta wuxuu nagu sababay inaan badbaadno khanka dhaxaba ahayd sababtoo ah dadkii halka hoose ku jiray ma soo bixin mana soo bixi kariyeen meesha laga soo baxa ma ahan meel uu macni ahaan ku dhahay qof biyo ku dhex jiray ka soo bixi karo goormaad ogaatay in ay doontu ay degayso amaba ay dheeliday waxaan ogaaday horta markii maxaan ku dhahay dhalinyarta dadkii soo qabanaysay baan ka mid ahaa marka maxaan ku dhahay doonta kalena la soo saaray dadkii ka mid ahaa aan soo qabanaynay aan soo saacidayno labadii doon markii isku xirnaayeen aan soo qabanaynay baan ka mid ahaa marka doonta inay dhacayso maxaan ku dhahay nagama qarsoonin oo way buux dhaaftay laba jeer bay xagga noo leecday xagga noo leecday haa waan dareennay oo weliba xataa waan isla hadalay oo xagga u yaacay xagga u durkaa lasdhahay marka dee miisaankana lama dheelitiri karayno xataa meelaad u durugto ma lahan oo meelaad lugta dhignaan weynay ilaa maan biyaha ku dhacnay biyahaasa maxaan ku dhahay dadka nafis u kala ahaa nin wal markuu biyaha ku dhacay iyo ciddii maxaan ku dhahay dabaal garinaysay halka aanu ka soo dabaashay laakiin intaan meesha wada saarayn cidhiidhi baan ku jiray aada u badan oo maxaan ku dhahay meel aan lug dhigta xataa ama aad kacdo inaan kacno xataa wallahi waan awoodi kari weynay waan fadhinay fadhiganoo fadhinayn biyaha galay ay biyahana soo gaadheen doonta markii laba jeer xaggan u leecday xaggan u leecday mar saddexaadkii jimbigii la gashay biyaha markii saa biyaha la gashay haddana sidhib yargibigeeda way isgedidi oo xaggii caloosha isu gedida dhexdaad ku jirtaan doonidii markaa way isrogtay meeshii biyaha soo galay maxaad samaysay markaa biyaha soo galay marka anu markaan horta wallaahi biyaha ku dhacay saadan biyaha ugu dhacay waan quusay haddana dib baan u soo baxay markaan dib u soo baxay waxaan arkay doontii oo gebigeeda isgedida oo calooshii ku socotay kor soo maray marka ilaahay wuxuu igu sababay calooshii kor soo martay baan dusha ka sii fuulay oo halkan halkaa dhaawacdan yar arkay gacantiiga soo gaadhay bir bay ahayd doonta halkaasiga yar qabatay halkan iyo halkani oo birihii weeyaan halkii malaha muddo afar daqiiqo ah yaan saaraa korkii doonta oo micnihii halkii markaan saa u fuulay waxaan iska siibay koodhar waaweyn oon qabay oo koodh bad marka hore ma wadan laakiin laba koodha waaweyn oon qabay oon dhaxan aad yaa joogta xun mar roobna xilliga doonta markaan saaray roobna wuu nagu da-ay marka koodhashii waan iska siibay inta afar daqiiqo markaan saaraa doontii wallahi dadkii khanka hoose ku jiray ee maxaan ku dhahay meesha hoose ku jiray doonta way gargaraacayeen ayagoo halkii ku jira biyihii baa halka oo galay haa markii biyihii soo galeen doonta dhinac calooshadii aan dusha ka saaraa way wada gargaraacayeen oo dadka nafta haysay maxaan ku dhahay meelay ka soo baxaanna wallaahi miin haysin marka waxaan ku dhahay markii aan afar daqiiqo dul saaraa gebigeeda way quustay waan waayey see u dhanneed markaad inoo tilmaanto hoostay kasoo garaacayeen haa oo naga furo camal qofkii mana hadli karo biyihiinuu ku jiraa nafta aan haysa soomaa biyihii baa u tegay maydkiibaa rafanaya marka qof dee naftu maxaan ku dhahay markii ka baxaysana dee wuu rafanaya oo biyaha maxaan ku dhahay wayna kasii xag jiraan biyaha qofka markuu biyo ku dhimanaya wallaahi waa aad bay u xun tahay marka dadka markay gargaraacayeen aan wallaahi maan islahayn waan noolaanaysaa oo tawxiidkaan iska haysto nafta dee kolii waan ka samray ee taanadin baa wax ka dhimanayd marka dadka way gargaraacayeen ayagoo gargaraacaya dhowr qof baan marka anaana kusoo fuulay doonta aniyo waxaan ahayn wiil suuriyaan iyo wiil soomaaliya saddex annada ahayn markaan fuulay say kolba usii quusaysay fiiqa oo ugu dambeeyey markaan ku fadhiistay yaan gebigeeda waayey muddo afar daqiiqo gudahood yaa gebigeedaba ku waayey doonidii oo dhan way degtay markaasaan waxaan arkay doonti kale iftiinkeedaan fiirsaday habeennimona way ahayd iftiinka doonta mayn wax kale ma arkaysid marka waxaa dhacday iftiinkii doonta aan fiirsaday marka hore doonta way noo dhaweyd laakiin way naga fogaatay way carartay way istaadheen maxaan ku dhahay way naga yar fogaatay oo dee dadka inay soo wada qabsadaan oo ayagana waxay ka baqeen naftooda ay carirayeen marka way fogaatay keliyata waxaan ku soo gaadhnay ilaahay nagu sababay kabtanadii annaka nawaday yaa siddeed bay ahaayeen lix ka mida way dhinteen labaa soo baxday labadii oo soo dabaalanaysa arkeen labadiiba marka inay u sugaan iyo halkii istaageen marka waan soo dabaashay marka doonta waxaan ku dhahay badda aad u kacsanayd waqtigaas habeenna way ahayd marka wallaahi dadku halka waa wada arkaynay maxaan ku dhahay dadku dee lamana caawin karayno deeqna walba nafta haysa badduna dee hirkeeda waad garanaysaa aad bay u kacsanayd marka adu alxamdulilah waxaan soo dabaashay ani muddo saacadan
marka doonti markaan soo gaaray saacad dhan baad ku jirtay badweynta mediterranean-ka oo aad u qabow aad aad bi u qabowda waliga anigu waxaan dhihi karaa dadka maxaan ku dhahay qaar dabaal yaqaanay waxaad maxaanis dhimashada sabab u ah qabowga aadan iska xamili karin oo maxaan biyaha hadii markaad ku dhacdo qabowga feeraha isku kaa tegaya dee dharkiina dhar culusna ma qabi kartid waa inaad maxaan ku dhahay dhar yareysato de biyahaada ka dhex bixi karin dee markaad dharka iska siibtana maxaan ku dhahay biyaha qabowgoodaada xamili karin markaan doonti soo gaarnay dhallinyar soomaali oo saareedba xarig noo soo tuurtay xarigii baan dad badan ku wada qabsannay marka xarigii dadku nafta haysay xarigii ma dad badan ba ku qabsannay marka an xarigaas dadka haystay baan ka mid ahaa xarigii baan haddana muddo cabaar 15 daqiiq dhan aan haystay xarigii marka waa la kala fuuli waayey oo dadku dee nin walba nafta hayso nin inuu ka hormaro ma rabo marka walaahi in badan waan qeeliyey micnihii aan walaalo kala sugno aan kala sugno markaan arkay dee inaan limaqlaynin dadku nafta wada hayso dee nin maxaan ku dhahay biyo ku jiro nafta haysana cidna ninna ma maqlay dee nafna nafna maxaan ku dhahay kama fiicno nin walba naf kale kama horeynayso marka ilaahay wuxuu igu haleelsiiyey xarigii waan iska sii daayey xarigii waan iska sii daayey waan soo dabaashay doontaan soo garab raacay taayir marka doonta ku xidhnaa oo geeska ka lushay taayirkii baan ka soo furan gacanta soo qabtay gacanta markaan taayirka soo qabsaday yaa marka doonta maan gaadhin way dheereed laakiin badda aad u kacsanay marka kolba dhinac bay u liicaysay markii xaggay u soo liicay baan taayirkii ku booday taayirkii baan qabsaday markii haddana kor ila aaday yaa gacanta laysii qabtay gacanta laysii qabtay sidii baa lagu soo saaray wallaahi anu subaxii dambe igu horreysay maxaan ku dhahay markaas kicitaan iyo miir sababtoo qabow badan baa soo gaaray markii wadnaha unbaa iskaka istaagay laakiin wallaahi alxamdulilaahi taanadun baa wax yar ka dhimanaa marka sidii baan ku soo badbaadnay marka bal waxaad xasuus haddaad dib ugu noqoto saaxiibadaada dhintay kuwebaad ka xasuusataa wallaahi allah u naxariistee waxaan ka xasuustaa dad badan wallaahi wiil aan saaxiibo ahayn oo maxaan ku dhahay dhallinyar badan oo horta dii waxaa meesha ku wada saareen saaxiibo u badnaayeen saaxiibaday u badnaayeen laakiin ilaahay markii dad qaar maan arag laakiin wiilal maxaan ku dhahay kuwii wiil ree burco la dhaho maxaan ku dhahay bilaal oon saaxiibo ahaan jiray wallaahi waan arkay xataa wuu qeeliyo maxaan ku dhahay naqabtu lahaa wuu noolaa markii laga soo tegay xataa doonta soo dhaqaaqday marka dabaalsaasi muun garanaynin koorka kor u hayey koorka markuu kor u hayey muunan quusaynin laakiin wuu noolaa dabaalsaasana muun garanayn hirkaa dib u sii waday marka hore waan wada sineen haddana markaan dib u eego waxaan arkay isagoo sii tagay oo hirku dib u sii wado wiil kaloo asna allah u naxariisto reer gisa oo jamaal dhihi jiray jalle asna wuu ashaadani waan arkay laakiin dee wax loo qaban karo ma ahayn habeennimi ahayd qofka dee adoo agtaada socda haddana markaad saa u eegto qofkii oo ku dabamaray baad arkaysaa dee qofka dabaal ma garanay mar hadduu qofka dabaal garanay biyaha iskama xamili karo wallaahi alxamdulilah ilaahay baa annaguna soo badbaadiyey maahane wallahi in ana laftirkayd waxaan islahaa un dee halkaas baad ku dhimanaysaa marna wallahi habeenkaa kumaan fikir inaan micnihii soo nabad noolaanayo laakiin alxamdulilah taanada waqti kale inbuu ilaahay noo dhigtay iminka hooye iyo maxaad fariin halkan u faraysaa iyo aabo iyo dadkii ehelkaagii wallaahi fariin halkan waxaan u fariyaa horta ilaahay baa mahadlo isoo badbaadiyey marka wallaahi salaan baan halkan ogujeedinayaa dhammaan ehelkeyga maxaan ku dhahay hooyaday cambari cabdixiiri iyo aabahay cabdirashiid maxaa suyaan walaalkay khadar cabdirashiid iyo walaashii nasro iyo dhammaan inta muuqeeyay maqalkayga garanaysay dhammaan inta soomaaliyeed marka halkana waxaan uga jeedin lahaa dardaaran dhallinyarta soomaalida maxaan ku dhahay wallahi anuu markaan soo tegaynay inkastoo annakoo maxaan ku dhahay haddana ay hami iyo wax aan micnihii nagu jiray aan waxba ka jirin haddana wallahi runta maxaad ogaanay markaad badda soo gasho marka hore dee qofka intuuna horta dhibaatoonin waxba ma oga qofku markuu dhibaatoodo unba horta runta ogaadaa runta markii laga sheego maxaan ku dhahay taladan iskuma kaa sheegto ayada horta marka dee kuli anuu marka hore talo xumi iyo fikir yari baan ku soo baxnay laakiin alxamdulilah ilaahay hadduu naga soo badbaadiyey walaaladanada naga dambeeya anuu waxaan kula talin lahaa dalkaa hooyo inay maxaan ku dhahay ay dalkaa hooyo ee nimcada taallo inay maxaan ku dhahay halkaa ay joogaan wallaahi meel ka fiicanna ma leh maxaan ku dhahay markaan ka soo tagnay anuu kuli waxaan ahay dhallinyarta soomaalida etoobiya reegudii baan ahay marka wallaahi ilaa iyo hadda muddo sanad iyo dhowr ah in baan soo socday intaa taariif ku soo jiray etoobiyaan soo maray suudaan baan soo maray halkaasaan masar ka soo galay marka haddana waxaan ku dhahay wallaahi dhibaataan soo dhibaato badan waan soo maray alxamdulilah hadda kuli waan ka noolo alxamdulilah aad mahadsantahay aad baan kugu mahad celinayaa hooyo cambarana wiilkaagu uu nool yahay waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa intii ku guulaysatay ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiya intii ku dhimatay waraysyadeennii baana inoo sii socda
waataay daawadeel wareysiyadii goos gooska ahaa ee ka duwanaa barnaamijyadii live ka ahaa ayaan wali ku guda jirnaa iyadoo dhalinyaradan aan ugu talagalnay bal inaan waayo aragnimadooda dhibaatadii ay soo mareen daawateen haddana waxaan jecelahay bal wareysiyo kale oo goos goosa inaan ka qaado muxiyiddiin ayaan halkan kula kulmay muxiyiddiin kusoo dhowo mar kale telefishinka qaranka waad mahadsantahay aldal marow waan dhowe muxiyiddiin shalay waanu wareysiyaanu idinka qaadnay sidii doontu u dhacday cabdiqaadir sin wuxuu ka sheekeeyey arrin naxdin leh in dhallinyaradii ay ku dhammaatay halkaa haddaba wareysigan waxaan jeclahay inaynu xoogga saarno bal waxaa iminka xaaladdu inu sida ay tahay sidoo kale waxa ay ku fekeraysaen bal marka koowaad waxaad nooga warantaa maalintii aad ka soo baxaysay waddankii ma islahayd dhibaatada tahriibtu ay leedahay waxaan aad maanta u soo joogteena saaxiibadiin maanta godka akhira ay u joogaan iyo rafaadka intaa leeg baa loo marayaa wallaahi dalmarow markaan waddankii ka soo baxayay de kolley waxaan ahaa qof maskaxdiisu dee degnayd haddana laakiinse waxaasoo dhan waad mari doontaan ama dhib baa ka dhici doona masiibad intaa leeg baa dhici doonta iyo dhibkaasaad mari doontaan tahriibka loo maraa ismaan lahayn dalmarotaa marnaba niyadii kumay soo dhicin ilaa aan lif la kulmay iyowalan iyadoo idaacad idaacadaha iyo waxaa ka dhagaysto aan maqlo iyadoo laga leeyahay dhibaatada tahriibka doon baa degtay liibiya doon baa degtay wax noocaasa waan maqli jiray marka kolley sidaa anigoo u og haddana ayaan usoo bareeray oon usoo baxay tahriibka inaan soo maro waxaa haddaba maxiyiddiin jirtaa bal markaa dib ugu noqoto wax badan oo warar beena baa laydiin sheegay wax beenahoo fara badan ayaa yacni hadday tahay doon in laydin saarayo markab ah yacni mukhalaskii oo lacagtii dad kala dhuunta bal waxaad beentan bal faraha badan ee tahriibta intaanu qofku sooba gaadhin meesha uu socday beenaha faraha badan ee la kulmayo ee aad aragtay ama dad kale ku dhacday kuweebaa ka mid a wallaahi horta dalmarow horta wax markab la yihahdo markab de waa markab weyn marka markab lagu yihahdo de waa markab weyn weeyaan oo qaaliya meeshanna waxaa la doonayaa un doon lagu siiyo dee oo aad mar keliya la gasho oo aanay soo noqonayn laakiin markab waa qiimaadu weyn marka wax markaba may jirin waxaa jira meesha waa doonuun waayo walaan waxay ka duwan tahay oo keliya bacdii la buufinayay eerta lagu buufinayay hortaada lagu buufinayay markaad doonaysa inaad taariibto baddii lagu keena ayaa lagu odhanayaa dee way kula socotaa baashii laguu qaadayna iyadoo shan dad ku jirta marka taasi waa mid bacaysan oo qofkii isagoo bas la soo saaray oo la keenay bartii xeebtii biyaha ayaa waxaa la odhanayaa shandadan yara qabo shandadii buu yara qabanayaa shandadii baa datana la furayaa bac baa ka soo baxaysay wax isku xidhxidhan halkan mashiin yaroo kumasoora yaalla naqaskii baa lagu qabanayaa bacdii loox baa halkan laga gelinaya bacdii way buufusmaysaa adoo arkaya doontii lagu saarayay way kula socotaa taasi oo adigoo gurigii ka soo baxaya in lasoo ururiyo ama xeradii in laga soo ururiyabay dee bacdii iyadoo xirxiran oo shandad yaroo tiimaryaha lagu qaadinayayba ku jirta hortaada lagu buufinaya mogti taasi marka waa too liibiya weeyaan taasi marka dee tanna waa doomo kalumaysiya weeyaan oo soo daalay oo qiimo lasoo siiyey jaban in badanna soo shaqaynayay weeyaan ayaa lagu oranaya oo lagu qaadaya dhexday ku xumaanaysaa mashiinkaa gubanaya waa looxo way dulooshaa ma garatay marka dee mid baro iyo jidiidna maaha haddii macal iska yara celin lahayd dabeetana markabkii meeshaasi muu jirin wax markaba masar markab baa lagaga baxaa waa been dib haddaan ugu noqonno waxaa jira mukhalasiin waxaa jira dad aada u tiro badan oo waxaan ka shaqeeya dowladaha masar ma oga dowladaha kale ma oga markaad haddaba eegto yacni dadkan dadka soo tahriibinaya waa dad nooceeya dadka soo tahriibinaya horta nimanka mukhalasiinta waxa weeyaan waa dad inaga una oo dee waa soomaali itoobiyaan way yihiin xabashi wey de waxay haddana ka koobiyiin suudaan baa mukhalasa way fara badan yihiin waa dad dee fara badan marka soomaalidan soo qaato oo kale soomaali bay leeyihiin iyaguna oo dee mukhalas u ah marka magaciin baa laga bedelay mar hadduu shaqadan ka shaqeeyay inbuu noqday magafe uu noqday mukhalas uu noqday maqade uu noqday dee magaraasa magacyadan baa dee loo bixiyey laakiinse waa inaad hebel hebel u garanayso oo dee laakiin dadka tahriibinaya marka waxa weyaan magaciin baa laga bedelay un marka
had iyo jeer waa dad muhubiina marka la eego waa dad hadana axmaqiin ay leeyihiin imika wadamada kala duwan talibiyo kale waa dad axmaqiin ay leeyihiin dad waxay leeyihiin beenaalaya horta waxa dheem garanaysa dhamaantoodba marka muqallasiintu had iyo jeer marka qofka soo tahriibay baa ka warami karaya oo la kulmay oo arkay de marka qofna adaa doonanaya oo muqallas halkaas soo taagan oo leedahay badani dhaafi midna waa midaad adigu uu kusoo kaxaystay oo uu kaasoo kaxaystay waddankii ama etoobiya ha noqoto uu kaasoo gudbiyey oo intaa dhan kula soo socday markuu liibiya ku keenu ka oranaya oo lagu geeyey carabkii weynaa ee ahaa liibiyaanka ahaa ayaa la oranaya reerkiina la hadal oo 7,000 baa lagaa doonayaa macal doontii marka inanka yar ee hooyadii iyo aabihii waxba siin jirin markii hore kaasaa loo qaatay wuxuu oranaya anigu ninkaa markaba ila haadaya liibiyay geenaya soo hadlaya ee oranaya inankaaga ma gudbaan saa ku ridaa mise waa ka soo saaraa mise saxaraan saa u geliya diirka ka duulaya markaasay hooyada soo diraysaa haddayna hayna guri soo iibinaysaa marka isagu magaciibu ka bedelay inankaas wuxuu ku oranaya lama huraan wuxuu oranaya ninkii dhammaaye magafahabuu magacii ka bedelay wuxuu oranaya lama huraan marka wallaahi anugu waxaan oran lahaa shaqadaas shaqo maaha wax laga shaqeeyana maaha riski bay leedahay waxa weeye wax kootarbaana xor kuma maraysid magaaladii magaalada marka lagu soo gelinaya buur baa lagu soo marinayaa waa dhacaysaa saq dhexe habeen madow buur madow baa lagu marinayaa waa dhul aadan weli arag intaa waxaa lagaa ilaalinaya iskada askariye magaalada lagu gelinaya cid u dhalataa maxaa lagaa ilaalinaya inay ku aragto ee kusoo sheegto marka waxaa lagu siixinayaa keemo waxaa lagu siixinayaa beero dhaxanta kugu dhacayso roob baa soo daaya dee ma waranayso gurigii roob baa soo daaya kugu duldaaya adoo arkay kugu duldaaya dhaxday dad ku dhintaan dabeetana adii qofkii xanuun lahaa u dhintaa keliya xanuun qofkii lahaa ha ka yaabin qofkii waxa weeyaan black pressure lahaa ma socon karayo waayo waa wareeg dheer waa liibiya tu marka lagu leeyay soomaaliya waa wareeg dheer waa moolmost bil waxla baa ku jiraysaan bil waxla oo rafaada dabeetana halkaa tegaysan dhaktar kaagama horeeyo liibiyana liibiya waxaa kaaga horeeya jeedal waxaa kaaga horeeya jirdil ma hadli karaysid lacagtaa dalbanaysa qasab inaad lacagta dalbato weeyaan haddii kale waa ku dhabaatay dad waxaa jira ilaa iyo hadda la la'yahay oo sida ay waddankii uga soo baxeen somalilan ilaa iyo hadda meele jaan iyo cidhib dhigeen la la'yahay qaar la leeyahay waxay doonyahay ku dhinteen marka maxaa sababaya qofkan maalintii uu magaaladiisi iyo waddankiisa uu ka soo baxay in marka uu yurub soo galo uun la maqlo ama la maqlo qofkaasi doontu ku dhintay dad badan baa ilaa iyo hadda la la'yahay maxaad u malaynaysaa arrinkaas wallaahi horta horta waxaan iska qadar rabbi weeyaan waan dareemayaa waalidiinta iyo hooyooyinka ay dadkoodii ka maqan yihiin oo ilaa imaka oo ay warwal ku hayso oo ay dee imaka qaar baa bila ka maqan yihiin 2 bilood 3 bilood warna aanay ka haynin muddada intaa leegna waa la heli lahaa marka waalidkii beerkii weeyaan waa hooyo ama waa aabo dee inankiisu ka fikirayaa marka ciddii maqashay in waalidkii dee maqashay inuu inankooda dhintana waxaan leeyahay ilaahay hau naxariisto idinkana samir imaan ilaahay aniga siiyo ciddii maqanna inuu ilaahay usoo fuuday si uu ogaan lahay marka waxaa sababaya hadii jeer waxa weeyaan hadii jeer bacdan qofka marka la saaro waa bilaa marqaati lama saarayo macaa telefoon laga soo hadlo haddii ay sii degayso oo kale ay soo hadlaan lama saarayo waxa weeyaan bacdani waa la isku dhexleeyaa oo dadkii waa islaynaya oo isku dilayaa dadka ummadda iskugu keenay barta waa 200 ama 490 ama 900 qof ilaahay faraha ilaahay muusamin mid baa xanaaqaya bacdii buu diloolinayaa dhammayd mifahanta orte waxay oranayaan saacadda laga bilaaban gebigeedaba mifahanta qaar baa waalan nin waalan baa lagu soo saaray mifahanta oo miirkiisaba dhammayn oo nolol badda ka lahayn koorade ood oranaysa waraan ugu dilolin marka waxa weeyaan waxyaaba badan baa ka dhaca badda gudaheed markay galaan oo aan waalidkii dadkii soo diray macaal ninkii muqalaska lacagta qaatay markaas ugu dambaysa isaga waxba kama gelin dadkan uu diray waxba kama gelin iyaga ha degaan ha dhintaan ha galaan yurub isaga lacagta ma tirsadoon mifahanta orte dadkan ay ka yimaadeen bay qiimo u leeyihin dadkani marka ninkan magafaha qiimo uma leh mar haddii uu lacag ka qaatay ka baxeen dee isaga wax qiimo ay u leeyihiin ma jirto marka wallaahi nin kareysiyo waalan oo dee caadi u waalan baa lagula soo saaraya oo isdilaysaan oo gibiga bacda waranaya anigu gibigeeda imakaan baan halfadhiisiinayaa idigoo badweyntii dhex maraya marka wallaahi waxa sababaya waa taa laakiinse wax la qashaa ama wax hiilba lala baxaa dee ma jirto
propaganda qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayna adigu waxaad ka mid ahay dadkii ka badbaaday doonidii 500 ee ruux ay saarnaayeen waraysiyana waatii aynu hadda ka horkaan kaa qaadnay maxaad u malaynaysaa yacni maadaama ilaahay uu kaa badbaadiyey xigmadda meeshaa ku jirta inaad ka badbaado maxaad u malaynaysaa wallaahi anigu 510 bay aanu hayn dadkii aanu soo wada nooleyn soo raacnay 14 qof oo anigu aan ka mid ahay baan kaga badbaaday weliba ilaahay baanay badbaadiyey biyaha markaan ku dhex jiray ee dhowr jeer i liqday waxaan ilaahay weydiistay anagoo markaa hore magaalada qaahiro joogna ayaa waxaa dhacday wax dembiyo markaa socday oo kale oo lii hor keenay oo liyidhi ma samaynaysa ficilkaa ayaan anagu diiday oon yidhi war ilaahay baan ka baqanayaa samayn maayo tii waa xasuustay badda dhexdeedaan ku xasuustay anagoo cabaya biyihii ayaan yidhi ilaahayow adiga dartaa baan dembigaa uga tegay maalintaa iminkana taa igu badbaadi ayaan ilaahay yidhi ilaahay uu igu badbaadiyey ballanna waan ka qaaday markaa oon yidhi markaad ii badbaadiso inaan diinta ka shaqayn doono ciddii toosan aan ku sii dhiirigelin doono ciddii waddada ka leexsan aan isku dayi doono hanuunka ilaahay ba hayee inaan dee halkeeda u gaarsiiyo dacwadda fariinta markaa sababtu ilaahay soo badbaadiyey waxa weeyaan ummadda hadhay intii dhimatay ma aan ka soo hadhnay anaguye sababtaan u soo hadhnay ilaahay noo nooleystay ilaahay baa horta maalinta ayada ka dhigin ilaahay wuxuu noo nooleystay waa xigmad xigmaddaasoo ah inaanu diintana ka shaqayno ummaddana u digno qalbigooda inay ka saaraan tahriib waayo waa muhaliko waa bad waa dhibaato wax allaala wax haddaa soo dhaqaaqdo inaad noolaanayso waa boqolkiiba laba weeyaan marka haddaas leedahay maanta muxuuyiddiin waka halkaa joogay noolaaday adiguna soco ka daawan ka oran lahaa annagana ilaahay hanoo dambi dhaafay intii horan tahriib soo gelina inkastoo niyaddayada imika bedelnay oon u bedelnay inaanu ka toobad keennay tahriibkii aan soo tahriibnay halkana aanu dacwad ka fulin doono ciddii diinta aanu gaarsiin doono markaa waxaan oran lahaa ummadda tahriibka baddaasi waa haliga aad iyo aad u weyn militeraniyanka badda la yidhahdana aad iyo aad bay u weynta laga dhammaan maayo waa la soconayaa 6 cisho ayaad ku jiraysaa baddaan soo marnay waa baddii fircoon lagu haligay waa run taasay ahayd oo baddii muuse nabi muuse oo usha ku dhuftay ayay ahayd oo uu ku badbaadiyey qoomkiisii dabeetana isaga markuu soo galayna ilaahay ku haligay bay ahayd oo dee meydkii fircoon baa meeshana yaallay masar markaanu joognay ma garatay marka ugu dambeyntii aad halkan ka salaamaysaa muxuuyiddiin wallaahi waxaan ka salaamayaa caruurteyda iyo xaaskaygii fardoose bedel ducaale iyo inantayda curad mabsuud iyo muuna maniira maxamed aamiin mubaarak iyo dhammaan dadka reer masalle ayaan bartaa ka wada salaamayaa ilmo bedel ducaale ilmo cali ibraahin ay ka mid tahay saynab cali ibraahin iyo dhammaantoodba aada baan uwada salaamayaa ilmo ismaaciil qayuur iyo faadmo ismaaciil koosar xaaji inaadan cadde oo ayaan aada uwada salaamaya ilmahaad cadde oo dhan ilmo cadar dadka oo dhan soo koobi kari maayo haddaan wado aada baan ii jeclaa dhammaantiinba ducadiinana ilaahay waa aqbalay insha allah haddii ilaahay ka dhigana waynu wada ku waa tahay daawadayaal mustafe aadan ayaa isagana ka mid a dhallinyarada halkan aan kula kulmay mustafe dhallinyaradii kaa horeysay waxay sheegeen waxyaaba naxdin iyo argagaxmiidhana adigana sawirka aan had iyo goor kaa go-in intii aad doontaa saarnayd ama tahriibtaas sawirkii kugu naxdinta badnaa waa kuma wallaahi waa gabadh la yidhaahdo maanta xaqayga qaali ku ah oo la yidhaahdo faadumo maxamed axmed sheekh meydhane oo gabadh walaalo ilaahayna soo raacnay oo doonta markii ay igu tiray qabo oon qabtay oon doonta xaggeen ku fariisiya aan idhi oon saara igu tiri i fariisiyey darawalka agtiisa oon darawalka agtiisa fariisiiyey ayaan ilaa iminka wallaahi aan ka samri laayahay samri imana allah naga wala siiyey annagii inta naga wala dhimatayba maantana waxaan leeyahay wallaahi had iyo jeer hurdo aan seexday ma jirto had iyo jeer dadka walaalahay ee dhintay maanta way hortaagan yihiin waxaana rajaynayaa wallaahi inuu ilaahay ka siiyo samri iyo iimaan
waayo dadku maanta waa dhintaan, annaga waxa naga haysata wallaahi dhibaato aad iyo aad u weyn baa naga haysata. Had iyo jeer hurdada aan seexayna ma jirto wallaahi, waa naqabtayna badbaadiyadeediba ayaana haysata. Marka hooyooyinka waxaan maanta ay dadkoodaas ka dhintay, waxaan leeyahay beddel khayr qaba, allah inagu beddelo jannadii firdowsana, allah ka waraabiyo. Marka waalidka idinla soo hadlaan ee ay ku yidhaahdaan saaxiibka ama inantii heblaayo, maxaad dareentaa waalidkiina aad og tahay inuu ilmihiisi uu ku dhintay doonidaas? wallaahi naxdin aad iyo aad u weyn baan dareemaa, waayo had iyo jeer bara la soo garaacaya, waayo maantadana ugu dambeysay waxay soo garaacay saddex qof ay soo garaacay maanta oo iga wareysanayay, inan iga wareysanayay. Markii aan ilaa xale oo dhan waxaan kusoo jeeday gabadh aan qancinayan u sheegaya walaalkeed oon ku odhay walaashay macaane uu ku jiray December iyo iimaanna allaah inaga siiyo, oo ay tiri walaalkay oo dee maxaan ku samraa meydkiisii maanan arag. Walaashay waxaan ku odhay dee meydku haddii la arkayo walaashay waa December ilaahay, laakiin badda badweyntaas weeyaan wax lagu samri karana. Labaatankaa cisho maanta aan kasoo maqanay, haddii uu nool yahay waa la arki lahaa ama uu soo hadli lahaa, balse haddii uuna soo hadal una intaayo intaa maanta hadal iyo wax akhbaara aan laga haynin. walaashay dadkaa dhinta ayuu lamid yahay samariya iman allah kaasi. isagu wuxuu ku jiray miya doonta dhinaca hoose? doonta dhinaca hoose khanku ayuu ku jiray, dushana waan soo raacnay, laashka ayaan soo wala raacnay. wuxuuna qabanayay dadkii gabdhaha qabanayo kamid ah xitaa boorsooyinka isaga ku guray. markaan doontii anigu aan ka hor fuulay buu igu yidhi mustafa, ayaanana soo qabtay. markaa wuxuu igu yidhi mustafa xageen fadhiisana, halkaasa ku dhawaada dusha dambaq dushaan fadhiisanayasna. wuxuu yidhi nun hoostaan fadhiisanaya maadaama aan dhexmoonayo, hoosta ayaan fadhiisanayaa. marka yacni waxaad leedahay ta idinku daran hadda waxay tahay in aad waalidiintii iyo ehelkii u xaqiijisaan oo aad tidhaahdaan hebel aniga og inuu halkaa uu ku dhintay? walaa waa sax, qof walba oon garanayno inaan xaqiiqda aan ka sheegno oon u sheegno reerkoodii wixii dhibaato ay geeriya ka soo martay dadka maanta maqan inaan sheegno annagaa maanta jecel oo walaalahay ah. waa tahay daawad eel weli waxaa noo sii socda wareysiyadii gooskooska ahaa ee aan ka qaadayno dhallinyaradii ka badbaaday doonidii dhowaan ku gadoontay badweynta u dhaxaysa amaba ku degtay badweynta mediteraneanka dalalka talyaaniga, waddanka liibiya iyo waddanka griiga dhexdooda. waxaana ka mid ahaa dhallinyarada ka badbaaday runtii ilaa 12 dhallinyaro ah oo halkan aan kula kulan 14 qof baa laga badbaadiyey. wareysigii baana inoo sii soconay. magacaago saddexan? magacaygu waxa weeye Khaalid Cumar Doodi. Khaalid, sidaan ka warqabno adigu waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii ka badbaaday badweynta, runtii asxaabtaadii ka horreysay waxaan aada uga wareysanay sidii uu shilku u dhacay, balse horta waxaan jeceelahay markii aad ka soo baxaysay waddankii ma islahayd waddada tahriibtu yacnii dhibaatadaasay leedahay, maanta asxaabtaadii ay godka aakhira ay ku jiifaan? Horta tahriib marka soo hada qaado inuu dhib leeyay iyada ku soo dhacaysa, laakiin waddanka Masar se ka aaminsanen dhallinyartu, iyo sidaan anigu ka aaminsanen laga aaminsiiyey, iyo markaan imi suu noqday ismay lahayn boqolkiiba boqol waxaan islahaa oon aaminsanaa. markaan waddanka ka soo baxayay Masar waa safety, dad horoo baxay oo meesha maray iyo dad kaloo iga dambeeyeyba been baa lagu jahabaabiyey. waxaana waxa ka dambeeya kulli waa inamada yarar maqalsay intahay Soomaalida, waxaanan aaminsanaa markaan waddanka ka soo baxayay inaan adigu si safety uga baxayo markab aan fuulayo, markabkadii waaweynaayo adduunka kale guushaaya maaha, laakiin waxa weyn oo safety oo badda ka dhex geyon kara dee oo badda biyaha badda mujada badda iska caabin kara, inaan fuulayaan u haystay habka loo fuulaya inuu yahay hab strategy waa waddan dee xasilan buu ahaa. markaasaan moodayay, laakiin way noqon weyday weji kale yeelatay oo dhib midhana oo saan kusoo fuulnay alla ogaawn ninka maanta qaahira jooga ee soo fuulaya iyo waxa ogun ninkii maray ee fuulay. haddaba qodobbaa isaguna jira. hadda wareysiyaanu idinka qaadnay waxaad noo sheegteen sidii ay xaqiiqadu ay u dhacday, warar fara badanna waxaa lagu baahiyey facebookyada doontii oo gadoomaysay qaar soo sawireen, qaar baa waxay leeyihiin doonta qaar baa laga badbaadiyey oo talyaaniga la geeyey, qaar baa la geeyey Masar. bal markaad haddaba eegto guud ahaan wararka isa soo taraya ee been abuurka ah, yacni maxaad ka leedahay? Horta way jireen dad maray, waa runta dad badan baa jira oo waxyaabo beena oo aanay hubin ka hadlaya. kowdhe waxaa jira doon kaloo dhacaysa oo cad oo looxa oo ay sawiro ka soo qaadeen oo ay leeyihiin waa dadkii oo dhacay, maalinna may ahayn haase dhaacad weeyey anaga habeen madoobe haydo mugdiya iska daadee nin kamarad iyo waxaa qaatee qofka saaba halkuu taagnaa ayuu shoor ku qaaday uu ku qaboobay
farmo dhaqaajin kareen anagu waxaan taagnaa dibadda markii baashu dhacaysay saa markay u dhacday farmo dhaqaajin kari waayay iska daa kamaradan duubay qof aan ka taageen la ibadbaadi labada qof ugu horeeyay markan soo qabtay qofkii saddexaad awoodan ku soo qabteen waayay oo waan geeyay dibadda wad raaci markan saan ma kaan waska dhukan ska fadhiisay soo dadkuna way kala xaq jiraane Soomaalida waxay ku waxay u nugul yihiin inay war been faafiyaan inta ka xaqiiqda faafin lahayn waxaa jira waalid farabadan hooyada warramaysa ayankeedu kula socdo saaxiib haydaan oo ku soo qaracaysad uuna hooyada saa iyo saa saa dhacday islaantii oo qalbiga u yeeri nafisay oo war xaqiiqi heshay ayuu mid kale ha war qabi u tagay oo koodanaya waxaan maqlay afartan ma tanay lagu badbaadiyay waxaan maqlay afartan ba masal lagu celiyay markaa hooyo markasta maqashaba waxba nooca la yiri niyadeedu waxa gelisay inankaagii axmalo uu ku jiray wararkii baadna dib ugu soo cusboonaysanay markaas sidaan shalaynaan aan dadka ka codsaday maantana waxaan mar labaad taanta uga faa'iideysanayaa haddana mar labaad helay inaan dadka ka codsado waa niyo ninka sooba alla ilaahay baa ka dambeeya raqiib iyo catiid baa bidixii midka kala saaran labada garab ilaahay ka cabso oo warka beenta aad faafinayso dadka ka daa waxaanad hubin ha faafini marka maxay uga jeedaan baad u malaynaysaa wararkan doonidi aad saarnaydeen ama aad ka agdhaweydeen ee degtay in ay warar aan jirin marka laga faafiyo maxaad u malaynaysaa sababta looga jeedaa maxay tahay iyo horta wallaahi dee sabab allaaliya sabab looga jeedo anigu allaaliya waxay ka wadaan iyo waxay ka faa'iideeyaan habeeraatay ma garanayo kowdi ismana macalma qiyaasi karan macal waxyaabaha qaar baa tinaan garin karin laakiin haddana aad soran karta mala waxaasa ka dambeeya macalma qiyaasi karo reason ka masiibo intaa leeg oo dad qofku markuu qof ka dhinto in la ilowsiiyo oo la isku dayo in niyadda loo dhisay mooyee ina kolba war beenan lagu gaarsiiyo wixii nahori kusoo kicinaya oo laga qurux badanyay ugu dambeyntii khaalid runtii waa dardaaranamo fara badanna waa idin ka qabannay oo aad dhallinyarada la dardaarmaysaan waddo adag baad soo martay maanta haddii aad waddankii adigoo jooga lagu yidhaahdo tahriib waddadiina aad og tahay maxaad samayn lahayd marnaba horta taalaallaan ballan kula galo waxaaban alle markaan ka beri baashu dhacday ka beriyayay alla waad beri oo cagta gedhig waxaan la kuu ballanqaaday inaan dariiqa ku toosnaado kadibna aan waddankayga ku noqdo kowdi laakiin nasiib wanaag adigu waa halkeen u soconay ayuu allana keenay marka waxaan u dhaweyn badda maser baan ku jirnay waxaanan markaa niyadda ku haynay boqolkiiba sagaashanta waxaad noqonaysaan masar oo haddaa haddana soo baxdaan dhibkaweeda ka horeeya marka dhibdiba maanaan kari karin laakiin haddana alxamdulilah alla wuxuuna keenay halkaan ku soconay haddaan waddankii joogo oon dhibkan ogaan lahaana iskadaa masar inoo soo gaadhay intii iga soo gaadhay ita adiis iyo suudaan dhexdooda haddaan ogaan lahaa oon ogaan lahaa dhibka intaa leeg inuu iga horeeyo soomaan tahriibeen maanta argeysa joogina nimcada argeysa ku haysay maan dareensanayn laakiin maantaan dareemay ilaahay hargeysana waddanka kristana iga soo kaxeeyana way jiraan laakiin kuwa soomaada anigii gaaroon bablik ka hadli karin midda ugu dambaysa yacni waad badbaaday inuu ilaahay uu kaa badbaadayay saaxiibadaana ay doontaa maanta ay caloosheeda ay ku jiraan qaarna ay ku dhinteen maxaad isleedahay yacni sababta ilaahay uu ku badbaadiyey maxaad markaxadaad markaad la kaashato horta ilaahay wuxuu qadari baa meesha ka dhacay dadkaa dhintay waqtigooda ayaa dhammaaday allah u naxariise allah u naxariiso dhammaantood jannada firdowsa ka waraabiyo ehelkii ka baxayna si midhihii maana ka siiyo kolley annaga laba mid ayaan odhan karaa way jiraan ta koowaad waxa weeye in horta waqtigayga oo aan dhammaan oon weli dunida aan waqti sabaaqi ku sii ahayn talabaada kalena waxa weeye maanta dadkaa waqtigooda uu dhammaaday in annagu aan ku cibro qaadano oo allana tusiyay inaanay geeridu meel la jirin qof baraaro ku jira iyo qof dhib ku jiraba geerida loo sameeyey marka dadkana aanu dee ku wacyigelino oo dadkuna dee aan dee tana risaalo ka noqono gudbino oo dee sida wax u dhaceen iyo masiibadu sideetay in alla noo noqdo mar jece kaleeta lagu noqonaya alla ay tahay waa tahay daawadeel weli waxaa noo sii socda wareysyadii googooska ahaa waxaanu ku sugannahay waddanka greega magaalada Athens halkaasoo bahda telefishinka qaranku ay kasoo diyaarinayaan barnaamijyo googoosa oon bal dadweynaha uga digeyno dhibaatada ay leedahay aafada ay tahriibtu leedahay waxaana daawanayseen erayo aada u naxdin badan hadallo aada u naxdin badan oo ay dhallinyaradu inooga sheekeeyeen in ay doonida oo degaysa ay kasoo baxeen ay yacni sida ay kusoo badbaadeen runtiina weli waxay noo sii socon doona wareysiyada magacaago saddexan liban khadar jaamac liban shacni
liban shalayna wareysiga waad ku jirtay een runtii been fara badan ayaa jirtay liban oo inta aanad ka soo bixin wadankii oo aad hargeysay iyo dhulkiiba ka iiman bal beenaha ugu waaweyn ee aad xasuusato intii aad tahriibta soo maraysay maxaa ka mida wallahi markii horeysay beenihii ugu waaweynaa arto aan meesha aan ku xaqiiqsadeen arkay wax weyn maanta aan dhisaba joogay waxa la igu yiri markaba meesha ka baxa markab weyn baa ka baxa oo aan cidno dem grasa riskigeedu yar yahay waayo waxaa la maqli jiray libya la tagaa libya way ka riski badan ka yartay baa la igu yiri meesha masar la yidhaahda maraakiibaa baxda maantii aan imee masar cagaha soo geliyey waxaan maqlay doon baa baxda waanu qaadan waay orniyow meeshii aad markabka u timi doontan maxay ahayd maalintii maamaday ee hooyaday soo garacdeen la hadlay ay weydiisay ugu tiri goormaad shaalaad baxaysaa ayaan ku yihi hooy waan baxaya dhowaan waxaan raaciya doontii oo biga naxdayba doontii waayo markab bay filanayso ana waxaan ku yihi markab baan raaciya beenaha saarta ugu waaweynaayaan meesha ku arkay masar inta aan joogay maanta hooyooyin fara badan ayaa inamadoodii hablahoodii waayey oo maanta runtii murugo iyo ciil iyo isciil kaambi maanta inankaagii iyo inantaadii maxaad u ogolaatay maxaad dareemaysaa maanta waalidiintaasi qalbigooda markaad eegto wallaahi waa murugo waxa weeyaan murugo weliba aad iyo aad u weyn aniga laftarkiiga waan ooyaa marka aan soo garaacaan hooyooyin badan oon weli xataa alaan ka quusan ubadkoodii waxa igu darnayd maanta ugu dambeysay markay soo garacday maamo ka mid a maamooyinka caruurtooda ku dhinteen meesha ay la soo hadashay ay igu tiri maamo ka waran ilmahaygii wax aan ku idhaahda aan garan waayaan ku yihi samaryeyma waa murugo oo waxaan laga xumaado waan murugo aad iyo aad u weyn waxaan rajaynayaa insha allah samaryeyma in allah ka siiyo qalbigana allah uga masaxo hooyooyinka iyo waalidiinta ay ubadkoodii ka dhinteen intii dhimatay waxaan leeyahay allah oo naxariisto allah samaryeyma dhammaanteena naga siiyo godka allah u janneeyo dhallinyaro aad u badan bay ahaayeen waxaad ii sheegtay dhallinyaradao dhammina ii sheegeen iminka waxaa idinku darani ama qalbigiina aadka iyo aadka ugu weyn inay ka mid tahay marka waalidiintii asxaabtiinnii dhimatay ay idinla soo hadlaan sababta ay arrinkaasi naxdintii gargagaxa idinku abuuraa maxay tahay waxa weeyaan waxaad markaad garanayso macnii wiilkii ama gabadhii eed wax macnii hadalkeedii oo kale xasuusato macnii waxaan xasuustaa kale wiil isaguna nagu jiray doonta allah oo naxariistee oo aad iyo aad macaankiisa siduu u ducaynayey markaad xasuusto adigaa ooyaya ilmeynaya qiiroonaya waxyaabaaso kale ayaa ka mid a macnii waxaan ka xasuusto dhallinyartii meesha kugu dhintay marka waalidiintani yacnii markay idinsoo weydiinayaan maxaa qalbi maxaad u dareentaa yacnii culays in ay arrinkaasi kugu yahay macnii waxaan u dareemaa maanta hooyaday haddii markii hore aan loo sheegin macnii liban uu nool yahay waxa ay dareemaysay macnii dhibaato iyo murugo markii aan la hadlay farxadday dareentay dee maasha allah waxay dareemayaan macnii ubadkoodii oo ka maqan ubadkoodii ma haystaan macnii waalidkani may arkin meydkoodii may maqlin macnii hebel meydkiisii halkaasaa la geeyey macnii waxyaabahaasoo dhan baa ah wax murugaa oo waalidiinta ay ku murugoonayaan marka annagana soo garacaanna aan ka murugoonayno macnii qof waalidkii ah oo macnii raadinaysa ilmaheedii oo aan haynin meydkiisii macnii waa murugo aad iyo aad u weyn waa tahay wareysyada isgoogooska cabdikariin adigana sawirkeebaa kugu naxdin badan oo aanad ka samri karayn oo habeen iyo maalin aad qalbigaaga ku mudan dhallinyaradii asxaabtaada ehelkaaga ahaa ee halkaa ku dhintay wallaahi sawirka igu naxdinta badan waxa weeyaan markaan imika xasuusto asxaabtaydii oo badda ku sidhacas oo aanan waxba u qaban karahayn oo iyagio ibadbaadiya la ilaaha ladahay aanan haddana waxba u qaban karayn ayaa igu sii naxdinta badan imika mar walbaan xasuustaba hataa wallaahi qof la badbaadin karo oo bilaadan wax badbaadin karaayo markaasa soo badbaadin lahaa taasaana igu naxdin badan mar walaan xasuustaba muruga igu abuurtaa inamada kale waxay ii sheegeen in ay waalidiintii inay qanciyaan iyo ehelkii ay aad ugu adag tahay waqtigan xaadirka ah adigana marka lagula soo hadlay la yidhaahdo inantii ama inankii aad israacdeen ee aad doonta wada fuusheen ma hubtaa inuu ku dhintay maxaad dareentaa wallaahi murugo aad u weyn baan dareemaa
waayo waalidkii horta been baa loo sheegayaa wax la odhanayaa mid baa maraykan baa qaar la geeyey qaar baa talyaani la geeyey qaar baa greeg la geeyey la odhanayaa kadib waxaas horta wax ka jiraa ma jiraan waayo qof dadkii arkay annaga ahaayeen doonta markii dhacasay annaga ayagan sawiro kale oo badanna waxa jira oo lagu soo daayay facebooka baraha facebooka kuwaasna waxaan dareemaynaa inaanay iyagii ahayn laakiin waalidkii lagaga nixinayo markaas taasna waa murugo waalidkaasna waxaan odhan lahaa samiriye iman ilaahay ha inaga siiyo dhammaantood intii halkaa ku neef buuyday aad iyo aad baad cabdikariin u mahadsan tahay ugu dambayntii maanta waad badbaaday waalidkii baa ku daawanaya ehelkii baa ku daawanaya asxaabtaadii aad jeclaydna godka aakhiro maanta badweynta mediterraneanka ayay aakhiro u noqotay oo halkaas ay ku dhinteen waddanka greega joogtaa adiyo saaxiibadaada kale waraysiya aada u dheerdheer baan idinka qaaday waalidiinta iyo caruurta maanta wada jooga ee ay caruurtii doonayaan inay soo tahriibaan maxaad halkan uga farin noocee baad u farin lahay wallaahi message-kan halkan uga gudbinaya waxa weeyaan dhalinyarta intii maqlasa intii horta waticiyaha udina waaciya wuu ilaahay qur-aankiisa ku yidhi mar walba horta dhegihii ilaahay waa nin baa waansan laakiin tala ahaan iyo walaaltinimahaan waxaan odhan lahaa iska jooga waad arkasaan waxyaabaha ka dhacaya iyo masiibooyinka badaha ka dhacaya waad arkasaan iyo kuwa dee kasii horeeyaba meelaha lasoo maraayo waad arkaysaan marka waxaan odhan lahaa waalidiinta ha dhibina dalkaaga ayaad haybad ku leedahay maalinta dalkaaga ka soo baxdo ayaad dareemi doontaa waxa dalkaaga aad ka ahayd barnaamijkan ayaa waxaan ku sugannahay waddanka greega magaalada athens sidii aad ka warqabteen wiigagii dhoweyto barnaamijyo isdaba jooga ah oo ka sheekeynaya aafada ay leedahay tahriibtu ayaa waxaan oo wacyigelina ayaanu ka bilownay qaybo ka mida dalalka greega waddanka maalta talyaaniga iyo dhowaan oo aan waddanka masar lafahaanteeda aan safar ku tegi doonno haddaba sidaad ka warqabtaan sagaalkii bisha abriil sanadkan 2016 ayaa waxaa ka dhacay badweynta mediterraneanka aafo aada u foolxun halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 470 ruux oo isugu jira dhalashooyin kala duwan kasoo jeeda oo ku geeriyooday badweynta u dhaxaysa mediterraneanka ee u dhaxaysa dalalka talyaaniga waddanka masar iyo waddanka greega haddaba waxaa ka badbaaday ilaa 240 ruux oo runtii waddankan greega haatan ay ku sugan yihiin haddaba dhallinyaro aada u da'yar ayaa waxaan kula kulmay magaalada athens halkaasoo aan ka waraysanayo bal aafadaasi sidee u dhacday iyo waxyaabihii markaa maskaxdooda iyo qalbigoodaba saameynta ku yeeshay cabdiqaadir ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii ka badbaaday badweynta mediterraneanka halkaasoo asxaabtiisa oo lagu qiyaasay 470 weliba dadka dhallinyarada soomaalida ilaa 250 gaadhaya ay ku dhinteen cabdiqaadir kusoo dhawo telefishinka qaranka marka hore waxaan tacsiyo u diraa dhammaan waalidiintii dhallinyartiina la socdeen oo badda ku geeriyoodeen waxaan leeyahay allah jannada ku waraabiye allahan u wada naxariista dhammaan dhallinyarta asxaabta saaxiibo ahayn aada iyo aadaan ugu soo dhowahay TV-ga Somaliland ee waraysiga nala yeeshteen aada iyo aadaan ugu faraxsanahay cabdiqaadir adi waxaad ka mid ahay dadkii ka badbaaday aafadaa ka dhacday badweynta mediterraneanka markaad haddaba maxaad ka xasuusataa dhacdada naxdinta leh ee 9-kii bishii Abriil dhacday adigu xaggee baad ku sugnayd sidee baad si uga badbaaday aafadaas wallaahi dhacdadii ay dhacday waxay ahayd dhacdo aan xasuus oo mudan oo laakiin marlaba aan la hiloobi karin sababta oo dhallinyaro iyo dhallinyar soomaali ayaa meesha ku baaba'day dhallinyar ka badan 400 oo qof oo soomaali iyo ajaanib isugu jira laakiin badanaa waxay ahaayeen soomaali sababtoo tirada waxaa lagu qiyaasay 510 marka badankoodan waxay ahaayeen dad soomaali ah laakiin dhammaantooda waxaa kusoo badbaaday 41 qof keli 23 qof soomaali ah iyo 11 oo itoobiyaan ah iyo 6 qofood oo masaari ah wax kalena waxay ku baabeen baddi marka aniga xilligaas shirka dhacay waxay sameeyaan dadkii xeebaha inay kusoo guraan xeebaha masar iyo xeebaha talyaaniga saan aniga aan maqlay dadka waxay isugu keenaan markab badda dhexdiisa ay joogo markabkaasi ayaa dadka loo geeyaa
dadk marka la soo raro maalin kasta dad baa la soo qaada xeebaha ayaa lagu soo qaada waxay keenaan markab uu joogo badda dhaxdiis badda kala barka uu joogo markabkiibuu dadka la saaray anaga waxaan haynay dadka ugu dambeeyo markabka la saaraayo tiradayna waxay ahayd 200 ka badan 200 tira 200 qof in ka badan ayaan ahayn markii ahayd saacadii halkiisa habeenno markay ahayd ayaan markabkii weynaa aan la kolonlay markaas ayaa bilaabeen dadkii doontii ka haynaayeen in hal loo saaray dadkii markii hal loo saaray iyadoo ka harsan 31 qof tira ah doontii yareed dhammaan dadkii fuuleen tii weyneed ana waxaan ka mid ahaa dadkii doontii weyneed markaan fuulay ayaa accident uu dhacay markabkii wuu gadoomi wuu isragay asaga dhan markaas kadib ayaan biyihii aan isku soo tuuray waan soo dawaashtay midii kaleyd oo hal meel ii dhow ee ii jirtay ayaan u soo dawaashtay kadib saas ayaan ku badbaaday ilaahaan ii badbaaday laakiin yacni waxay ahayd caran aad u xanuun badan tahriibku wuxuu yahay waan arkin waa qof walba wuu dareemi karaa waa caran aad iyo aad u xun marka adigu ma aragtay dhallinyaradii kale ee kula socotay wax mayda ma aragtay mise markaa dadku way qaylinayeen oo allaahu akbar ilaahu nabadbaadi bay lahaayeen walaa aniga midii weyneed ay gadoontii aan saarnaa markaan badbiyahan soo dhahay dhool dhallinyaro ay nabadbaadiya naga badbaadiya qaar ay shahaadanka ay heeyaan qaarna badbaadin ay dalbanayaan ayaan dhinacayga joogeen qaarina way dawaashanayaan yacni haweenay ahayd waad maqli qaylada qaar dawaashanaan waad arki kuwa kuu dhow laakiin kuwa kale aan ma arkiisa laakiin kuwa kuu dhow waad dareemi kartaa xanuunka ay markaas haystaan markaan waan u jeedi salaax bal haddaba haddaynu halkaa ku noqonno waxaad bal iga warantaa adigu waxaad saarnayd doonidan gadoontay baad saarnayd haa midday gadoontay ayaan saarnaa marka xageed ka saarnayd dhinacee wallaahi markaan aan fuuli aniga boosman aan raasinin mana aan fadhiisanin waxaan jeclaystay inaan walaalahayga ay soo fuulayaan aan saacido sababtoo dumar ayaa u badanaa dumar caruur haystaan dhallinyaro iska yaryar shabaab yar oo weligooda bad aan arkin ayay saaranaayeen marka bad markaa lagu jirana waa dadka waa iska maskiin waxay u baahan yihiin gacan marka qof walba oo soo fuulay ma diiweyneed ayaan iska saaciday ilaahay dartiisaan u saaciday sababta doomaha haddaa hal dhinac loo bato waxaa weeye iyada dhan way isrugay sidaas aaweed waxaan mar walba aan diyaar u ahaa inaan dadka aan wada habeeyo aan saacido marka waa saarnaa mid weyn ayaan saarnaa anigana waxaan ahaa qofka keli oo afgaranay soomaalida iyo carabta sababto carabiga wax baan ka aqaanaa saas aaweed waan khidmad baan samaynay ishagaajiyasaan marka waan fuuli mid weyn markaan fuuli wax yar kadib 10 daqiiqo kadib waxaan u jeedaa carabkii kabtaankii doonta weynaa uu qaylanaay uu leeyahay waan baaba'ani waan baaba'ani markaan maqlo qaylada carabkii oynaay waxaan dareemay in doontii hal dhinac u bateen dadkii miisaankii dhan aniga isla markii waan soo cararay kor ayaan soo fuulay kadibna biyaha ayaan isku soo tuuray markaan biyaha saan usoo dhexgalna waxaan arkay markaan biyaha saan isku soo dhexgal waxaan arkay markaan biyaha abaar aan ku jiray oon soo baxina waxaan arkay doontii dhan biyaha ay dhexgashay ay quustay dadkiina intii gudaha ay ku jireen saasay ugu dhammaatay intay kor saaranaayeen ayaa soo dawaashanaayeen ay qaylanaayeen badbaadin ay dalbanaayeen laakiin intii gudaha qololka ay ku jireen yana doontu waxay doon iska weyn oo qolol leh marka dad badan ayaa haween waqti dambe ayay ahayd qaaray iska jiifeen qaarna way iska fadhiyeen marka intii kor saaranaayeen ayaa ay soo dawaashteen intiina waxaa ka badbaadi tiro gaaraysa 10 qof dhammaantooda way wada dhinteen doontii ayay la degatay intii soo dawaashtay waa aniga iyo 9 qof ayaan soo dawaashanay midii yareed aan soo dawaashanay markaan midii yareed aan imaanin aan soo fuulnay aniga yaaba tacbaan ah waa dad biyaha oo iska qaboobkiis aad iyo aad u qabo badan oo naxtinna kuu dheer marka waxaad awoodmal markaan soo fuul aniga yaa tacbaan iska ahin abaar kadibna iyaga kuwii doontii haysteen naxdooda ayay murmeen in dadka intay awoodaan badbaadiyaan
iyo in ay waxba badbaadin ay iyaga iska cararaan nafsadooda ay badbaadsan sababtoo ah waxay ka cabsi qabeen saan anaga had gadaal dambe noogu sheegeen in haddaan aan sii sugno dadkan inta dhamaan intay yacni la badbaadin kara ay badbaadiyaan in dadkii oo kor saarna badda ku dabaashan in doontii yareed ku saan ugu soo sheeraraan ay gadiyaan taas ayaan ka baqnay ay igu dhexeen marka aniga aan maalmo kadib aan wareystay maxaa kugu qasbay inaa inta badabaashinays aad soo badbaadis markaas ugu dhow waxaan ka cabsanay anagana inaan saas ula baaba'an abdiqaadir runtii waad ka badbaaday ilaahay maanta waddanka greega joogtaa dad badan ayaa laga yaabaa inay maanta ay ku tala jiraan dhallinyaro ah in ay soo tahriibaan adoo la kaashanayo waaye aragnimadaada iyo dhibaatada faraha badan ee badweynta mediterranean aad ku soo aragtay maxaa dardaarana aad halkan uga jeedinaysaa wallaahi waxaan dhihi lahaa dhallinyarta soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciddii rabtay in yurub imaado waxaan dhihi lahaa ee waddadan tahriibka ah ee inay iska daayaan ee waddo kale ay fiiriyaan sababtoo ah tahriib waa waxay la midtahay adigiyo nafsadaada oo bac khafiif ah ku xirtay sababtoo baddan waa badaxa ugu weyn ay ka mid tahay marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarta ee waddo kale raadiya ee waddadan tahriibka iska daaya sababtoo tahriibku waa halis waxaana dareemi karaa qofkii arkay ama qofkii soo dhexmaray marka waxaan dhihi lahaa ee tahriibka iska daaya waa arrin aad iyo aad u xun aan u fool xun weye waa tahay waxaan ku sugannahay wadanka greeka magaalada athens oo khiyaartii kusoo badbaadiyay weynta mediterraneanka runtii waa nima dhallinyaro aad u caqli badan aad u fiican runtii aan aad ugu faraxsanahay aad ugu mahadcelinay sida qiimaha leh ee ay wadanka greeka ugu soo dhaweeyeen hadda oo maasanka saaxiibaya